halkan ayuu ku sameeyaa kuna iibiya birahan oo marka la magacaabayo loo yaqaano farantiyo oo ah kuwa loo isticmaalo in lagu dhejiyo qataarada guryaha iyo waxyaabo kale. keligoodna ma ahan ee waxaa weheliya samaynta fasaaxadaha, yacni biraha garbaha lagu dhejiyo albaabada iyo dayactirka sikatuurada. inaad samayso haddana aad ka noqoto gade ayaa ah mid u baahan helidda fursadahaasi, balse nolosha ayaa wax walba ku baraysa. magaciiga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Muumin Maxaad. waa Cabdiqaadir Muumin Maxaad oo ah shaqsiga halkan ku sameeya birahan. waxaana wax ka weydiinay ganacsigan maalinjooga uu u yahay iyo waxa uu ka sameeyo faraantiyadan. faraantiyaalka waxa waaye istaanbay leedahay, waa la jaraa marka hore. markaa la jara kadib, markaas ka bacdi ayaa istaanbadii la gelinaa, istaanbadii ayaa lagu laabayaa. waxay soo saaraysaa isla markiiba ayadoo oo sajal ah ay soo saaraysaa, sida orijinaalka oo kale ayay u soo saaraysaa. orijinaalka saas bay u soo saaraysaa. istaanbo jarjaran baa loo jarjarayaa. mirahaas markii la jarjara kadib ayaa markaas ka bacdi sida orijinaal camal loo soo saarayaa. kan hadda waa kana orijinaal, waa ayaga soo sameeyeen, kanna anagaa samaynay, gacantaanaan ku samaynay. orijinaalka le macnaha ka raacaynaa. waxaa laga yaabaa inaad su'aalaysa weydiiso, waxaa laga yaabaa inaad su'aal iska weydiiso waxyaabaha ay ku kala dugan yihiin kuwa orijinaalka iyo kuwa gacan ku samayska ah. bal ha inoogu sheekeeyo Cabdiqaadir Muumin. diishka birihiisa ayaa laga sameeyaa, diishka birihiisa istaafka ah ayaa laga sameeyaa. waa la biyaatiya laga dhigaa, waa la libeelaynaa. markaa la libeelay kadbacdi waa la jarjaraa, iskala beela loo qaadanaa, qeyb qeyba loo jaraa. qeybkaas markii loo jaro kadib istaambadaasaa la saarnaa. istaambadii ayaa lagu garaacayaa, waxay ku soo baxaysaa orijinaal. kan orijinaalkii ayaa muhiim laga yahaybo, cabalna laga xoog badan yahaybo, si fiican ayaana laga adkaya. marka sidaas ayaan dadweynahane ay ugu qanacsan yihiin, macnaha kuwaan anaga samaynay, kuwa xooggalo idinka samayseen maana siisiin, kuwaan waxawaa jijil canaa waaye. saas bayna leeyihiin dadweyneen, macnaha wax oo dhaliil ah oo ku jirana ma leh. weliba waa ka quwad badanahay kuwa oo lasoo sameeyo orijinaalka ah, kuwaynaa ka xoog badanaa, macnaha ka quwad badan. mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, warbaahinta City Johar. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna u hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.